shaqaysanaya ayaa maanta weeraray qunsuliyadda Shiinaha uu ku leeyahay magaalada Karaashi ee dalka Pakistan. Laba askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Pakistan ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen kadib markii iskahor imaad hubeysana uu dhex maray dableyda weerarka geysatay iyo ciidamada ammaanka. Igram Shagal oo maamulo ka ah shirkad maamusha qaybta ammaanka ee qunsuliyadda Shiinaha ee magaalada Karaaji ayaa sheegay inuusan jirin wax khasaare ah oo weerarkaasi kasoo gaaray shaqaalaha Shiinaha ee jooga qunsuliyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Pakistan, Shaah Maxamuud Qureyshi, ayaa u sheegay warbaahinta in qof isu nidaamiyey uu isku qarxiyey albaabka laga soo galo qunsuliyadda, kadibna laba nin oo hubeysnaa isku dayeen inay gudaha u soo galaan xarunta qunsuliyadda. Wasiirku wuxuu sheegay in weerarkaasi ay fashiliyeen ciidamada ammaanka oo dilay dableydii weerarka soo qaaday. Koox goon u goosad ah oo ka dagaalanta Buluujistaan ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagoo ku jira fasaxa ciidda mahadnaqa ee loo yaqaana Thanksgiving dib u soo cusboonaysiiyey dooda madax bannaanida hanaanka gasoolka ee dalka Mareykanka. Xilli uu khadka telefoonka kula hadlayay ciidamada Mareykanka ee dalka dibaddiisa ku sugan ayaa madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu yahay mid kasoo horjeeda isagoo ka hadlaya amaba tilmaamaya garsoorka California. Hadalka madaxweyne Donald Trump ayaa imanaya maalin kadib markii isaga iyo guddoomiyaha maxkamadda sare John Roberts ay iswadaarsadeen fariimo aan caadi ahayn oon hore looga baran kuwaasoo ku aadan madax bannaanida garsoorka, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda sare uu Donald Trump uga digay in uu dhaleeceeyo xaakim heer federaal ah oo riday xukun isaga ka dhan ah islamarkaana uu ku tilmaamo xaakimkii Obama. Mas-uuliyiinta California ayaa sheegay in dabka ka horcay halkaasi dilay 84 qof tan iyo intii uu bilowday laga adkaaday. 3 qof oo kale ayaa la sheegayaa in dab uu ku dilay Malibu ee koonfurta California. Dadka la diiwaangeliyey inay maqan yihiin ayaa tiradoodu ay ka badan tahay 563 qof, dabkaasi oo ah kii ugu daraa ee soo mara gobolka. Roob da'ay Arbacadii iyo Khamiistii shalay ahayd ayaa wuxuu gacan ka geystay la dagaalanka dabkaasi, laakiin uu sii adkeeyey howlihii baadigoobka dadka. Dabka ka holcay waqooyiga California ayaa waxa uu gubay dhul dhan 13,600 oo hektaar tan iyo 8 bishan. Xubnaha wadaxaajoodka u qaabilsan midowga Yurub ayaa maanta yeeshay kulan ay ku soo afmeerayaan heshiiska ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub, waxaana shirkan ay yeelanayaan xubnahani uu dhacaya ka hor maalinta axada inta aan u qabsoomin kulan lagu taageerayo heshiiska ka bixitaanka. Hase yeeshee, dalka Spain ayaa dalbaday in damaanad qaada laga siiyo mustaqbalka dhulka xeebta dalkaasi Spain ku yaalla ee Gibraltar. Dalka Spain ayaa dalbaday in wax ka bedel lagu sameeyo heshiiska, islamarkaana heshiiska dhexmaraya Britain iyo midowga Yurub lagu cadeeyo mustaqbalka dhulkaasi uu Ingiriisku qabsaday sanadkii 1713, balse ilaa hadda dalka Spain u sheegto. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay amaba ku sheegay qoraal uu soo dhigay batiisa Twitterka in dalkiisa iyo walow Britain ay weli ku kala fog yihiin arrintan, islamarkaana haddii aan wax laga bedelin ay ka soo horjeesan doonaan ka bixitaanka midowga Yurub ee waddanka Britain. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo wareysi uu siiyey v o eda kaga hadlay duqeymaha Mareykanka ee Soomaaliya, khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo arrimo kale oo dhowr ah, ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo holuunadiisa dhowaan ay u guuri doonaan magaalada Muqdisho. Zahra Cabdi Axmed oo wareysigaas la yeelatay safiirka ayaa wareysiga qaybtiisan hore waxaa la soo jeedinayaa Axmed Sheekh. Mudane ambassador amaba safiir waa wax la wada ogsoon yahay in dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ay rabaan inay wada shaqeeyaan. Dabcan, in lagu soo xusho ood noqoto safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya waa wax la soo wada dhaweeyey marka la fiiriyo khibradda aad u leedahay qaaradda. Marka, ma na siin kartaa aragtidaada guud iyo qorshaha aad leedahay? The reason why we're here is to reestablish a permanent diplomatic presence and to engage Somalia in what really is important, which is sababta aan halkan u joogno waxa ay tahay in aan dib u aasaasno joogitaan diblomaasiyadeed oo joogto ah, iyo inaan Soomaaliya kala qayb qaadano waxa muhiimka ah oo ah daryeelka caafimaad, waxbarashada, horumarka, iyo inaan fursado cusub u abuurno ayaga. Haddaan kula socodsiiyo, waxaa jira isbarasho internetka ah oo aan sameynay,
لمان سفيرادا مريكان كا وحا قصبه إنا يدوبان موقال اي دادك اسكو برايان او هل دقيق يبرا أنيقا متكا عن سميي وحا او هامد عن عادي اهين سببتو اه وحان هيا سويرو أنيقو او لجوغا قرب جوغتا يو أنيقو او جوغا سوماليا سيداس درتيد تاني وا إنان موجيو إنان لمد اهين ساحي بذي دكالي وحان تاقي سوماليا سندي لباكون إليحي طوان سيان اولي سوهول غل كينا وحان كولوغو لها أليمها سوماليا لغصو باللابو محكمة ديه إسلامكا دولد دي كوميل غاركا هيد إلا دولد دا فدرالكا سيداس درستيد وان أقانا انتا بدن مسوليين تهالكان جوغا مركا لا ايغو تاريق داس وحان أودنا إن آن حقيق دي ايغنو سيدي آن كوهور مارين كرنو سوماليا سيداد اكتهي باريغا أفريكا آد أيو مهم اوغو يهي مرايكنكا سيداز درتين مو أغولان كرنو إن دالكستو أو كميدا ووسن وحكهلين فايدوينكا آن رميسانناي إن أي اسكو حرين يهين سيداز درتين نبات كمالي عكرتو باريغا أفريكا ها دي أيسان نبات كجيرين إريتريا، إتوبيا، جابوتي، كينيا، سوماليا، تنزانيا لما أنتود واعي وذي حريدان وحان أمالينا يا إني كوفا إني كوذا فائدي سنكران برنامج لقالي أو حوغان وانا تاس وحا آن اسكو دينو إن آنو سمينو مانا آن أو كليا سوماليا وقبل كو إذيل يو إن آن سوماليا كل حملنو قبل كا مركا هول غل كاسي جوغي تانك آد كتنا واجي سما وحا أو نقونا يا ميد آد اوغو غوري سا آدiga إيا كوح دا دابا مغالا دا مقدشة سي آد اوغو شاقايسان مصي وحي نقونا يسا ميد مغالا دا نيروبي آد كسو شاقاينيسان Oh no, no. I mean, the whole plan is when you're reestablishing permanent presence is to be permanently in Mogadishu. So Maya, Maya. Waxaan ula jeedo ayaa ah qorshaha guud ayaa ah marka aad dib u abaabuleyso joogitaan joogta ah waa inaad si joogta ah u deganaataa Muqdisho. Sidaa darteed waxaa dhawaan aniga iyo koox yar u guuri doonaa Muqdisho. Inta badan Soomaaliya waan booqday waxaan hadda u maleynayaa in aan sidaas sameyn doono waxaan tagi doonaa dhamaan gobolada iyo maamul goboleedyada sababtoo ah waxaan rabnaa in aan si firfircoon uga shaqeyno waxbarashada iyo caafimaadka oo maskax u ah dadka Soomaalida qodobada kale ee aan rabno in aan wax ka qabano ayaa ah sidii loo sameyn lahaa fursado lagu abuuri karo shaqo iyo horumarinta dhaqaalaha taasina waxa ay rabaan qoysaska iyo hoggaamiyasha bulshooyinka taasi waa waxa aan qaban doono oo aan u joogno waana waajib in aan taasi halkan u joogno goorma ayaad u guureysaa magaalada Muqdisho sideys ayay dhaqso u tahay Oh, soon. I mean, I hopefully by early December. It's not just Mogadishu, it's all of Somalia. Sida ugu dhaqsiyaha badan ugu horeen horanta December. Ma ahan oo kaliya Muqdisho balse guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca Koonfureed ilaa dhinaca Waqooyi, Galbeedka iyo Bariga waana taas Soomaaliya kaliya ma ahan Muqdisho. Waxaad hadaay ka dhawaajisay in dalalka Bariga Afrika ay muhiim u tahay Mareykanka. Waxaan dhawaantaan jiray in iskaashi dhaqaale iyo xiriir u dhaxeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea uu bilowday. Marka nala wadaag bal aragtidaada ugu horeyntii araga sidaad u aragtid xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalkan. So I think it's really dynamic but with a lot of challenges still and obstacles and we need to consistently look at it. Waxaan filayaa waa arrin muhiim ah oo leh caqabado muuqda iyo dhibaatooyinba. Waxaan u baahanahay inaan si joogto ah isha ugu hayno oo aan diirada saarno sida aad la socotaan waxaan xalinay khilaafkii Itoobiya iyo Eritrea ee xuduuda xaqiiqdiina waa waxa ay albaabada u furtay doorashadii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed doorashadii Abiy Ahmed waxay Itoobiya u furtay albaabada madaxweyne Isaias hore ayuu ugu socday sidoo kale fiiray xitaa Djibouti iyo Eritrea waxa ay lahaayeen muran xuduudeed balse kulligood waxa ay isugu xiran yihiin si weyn marka ay timaado xagga horumarinta dhaqaalaha sababtoo ah ayadoo dekedda Djibouti ay tahay midda ugu muhiimsan ee xagga ganacsiga gobolka waana arrin muhiim u ah taas keenista ganacsiga iyo alaabta Ethiopia oo xaqiiqdi iyadu xudun u ah gobolka arinta labaad ayaa sidoo kale ah ayadoo Eritrea ay leedahay xuduud xagga biyaha ah marka in lala yeesho xiriir dhow oo dhaqaale Ethiopia waa mid muhiim ah waxa kaloo ay leeyihiin khayraadka macdanta iyo soo saaris shidaal iyo airport ugu weyn oo Addis Ababa ku yaala